السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا واتار تي في داوود كوسو دواده برنامج كيني وحويدينو قال كشغنا ادن جيرها ديغان يدا شينها او غايل هيا دلكا ايموردي سو اسكو غاغان تاياني جارو مانتا هادل كلبا شوبا اي دلوين كا وررك دودبا يا شيغي ان حكومه بيجين ايو كبايلاتاي سيدي اي وان وانو غغري لهيد ارينكا كا دختاغان اسكرتا ماروستاي تلدا دلكا نيجر اي ولي با دولكا اولاد او بو اي بوغا قارادا افريكا وحو بيتيين آن ايه قلو باهنين قولو فيه جيسا ديگ لهو كاقي غابا انتهايسا مقالة دنيمي بلسي لو قول مون يحي سيدي لوغا هرتقي لها دبرا ويرر كدلا عقل بيت كافريكا وحو شيغين ايه جيد والباو فوري دونان سيدي لو هرقبتين لها بلد لو دربانتو مايو يوالي باعتير ريادا شايدان ايه لو افايسان ايه ريرها نبادايساق باريسان ايه وحو انتا اكو درين ديگان يدا شينو ايو فوقان تهاي سيدي قود هان با نبض لوگو هلي لها مورد عريدك اساقو ابهن كلا ديداي دلالكا سيفتا قلقا كسارا ايو موسونا ايا انتاقا لقو ايك يدالكا نيجر حكومة دي بيجين او كمي ده دوبي وداكتا دان بريا يا الله شيقا اينا يهاتن دي لها وحولان ايسو قوبالي دي فرانسيسكا لو دعري يي يي وليبا قبي هان با وحي سريدا هاي دي ريرا هاسي دنبا بيجرين يدو هاتن او حسل دوبان ان آن دقالاقو قادم دالكنا اي مقابين ايسو ورر كاي يقونا كاي من ايا وقو ييقا دالكاي توبيا يا شيقا يا اينا اي دقالا دي هالقاسي كسعودي ديبو سو حنكاكو بان اسلامر كان اي ديبو سو تسعليين وحال أركا يترى كميدا حيدا مدى دولادة دحيا دلك إيتوبيا وحالكاسي لغو هرد واحيو وحال ديهان ييقادي ترى بيلا وحيدا مدى دولادة إيتوبيا كاقا يا عيان قبلكو يا لوقوي قدلك إيتوبيا إسلام أركانا أي قوبهاسي كاقا فران يان قارا يعون تفانا وحامو غنيسي قاديد كاقاشامان عيدا مدى دولادة إيتوبيا وداسا ودوينكا هريراها دبوينكا يوليبا شيدت كواويني مغالوينكا كوتيسا وقويكا دالكاسي waxa yara la dheehanayay ciidamada dawladda oo ay goobo badan kabaha kaga suubkanayaan maleeshiyada qoomiyada amarada ee faana isla markaana ay majaasi isugu la gelinayaan ciidamada tirabeela wararka halkaas ka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii dawladda dhexe ku sugnaa waqooyiga dalkaasi ay ku dhacday kabtay meeday waxa la biitinayaa in laga xalariyay goobo ambalin ah oo ay hore u digeen muraaseen ama ay hore uga muhoobiyeen falaagada faana waxaa la sheegayaa in haatan falaagada faana dib u la wareegtay qayb badan oo qoyiga dalkaasi ka mid ah hadii aynu isoo dhigno koonfurta Soomaaliya wararka naga soo diniinaya gobolka Hiiraan ayaa damuuninaya in baabuur xamaysan caasho loo saaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkaas oo uu dharaara hanba ka eelhayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baabuurkan oo laga soo buuxiyay waxyaabaha dayama ayaa la biniixinayaa in lagu weeraray meel ay ku sugnayeen hurin ka tirsan ciidanka Soomaaliya kuwaas oo ahaa ilaalada gaarka dabka ee ka haysay halka laga huluusho isla jeerkaasna laga galo degmada Maxaas deryanka qaraxa ayaa la tibaaxayaa in laga maqlay meelo durugsan tiyo aan ilaa hadda lagu soo waramin ciid ku qurbaxday iyo inta qoomo soo gaareen kooxaha dagaalada kula jira Soomaaliya ayaa in dhawaalaba amaamudaya weerara ay ugu galqabtaan aagaga ay gowdiidaan ciidanka Soomaaliya iyadoo iyona la ogaa wixii ka dhacay xeradii lagu maduurmay ee deegaanka Cawsweyn taasoo lagu aynabay guutooyinkii qabay carbiska sare ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ka hor isla soo galoobay inuu u qeyshaartay sidii dabra weerar loogu ekayn lahaa meelaha ay kooxahani beer dhigaaleeyaan ayaa maalmahan baa ku hadhiime karsanayay magaalada Maxaas oo suulo laga baasaday darkii ka bodarin jiray weli wararka Soomaaliya aynu dhex qaadaynaa ayaa ninkii marsoo ahaan jiray madaxweynaha maamulka cantadabka ee Hirshabeelle oo dimi jaaqay qaar ka mid ah qolyaha wararka ee Caysa ayaa isla soo taagay inuu shahawiye aanay u darbanayn isla markaana aanay diyaar u ahayn sidii madaxweynaha Soomaaliya loogu garab geli lahaa gulufka uu ka wado gobollada Ooshaasi la weliyo wuxuu bitiyay in hawiye ay wada xusul duuban yihiin sidii loo kala daadin lahaa qorshayaasha uu duqo muddooyinkanba nabdhabayay isaga oo si cad u caddeeyey inay qolyahaasi dacal ka saareen kooxaha dabka la kaldeeya ee dagaalka kula jira Soomaaliya Cali Cabdi Waare oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa guud ahaan bahadur ka soo qaaday hadallada hiilka lagu sheego ee ay dadku dhalooyinka ka labashubaan isagoo Xasan Sheekhna uga digay inaanu ku dagmin duulkan uu sokeeyaha moodayo ee u maleegaya dhagar lagu shirqoolo
wararka iyaguna ka imanaya ceelka gaalkacaya ayaa tibaaxaya inay beelaha sare iyo sacad ee halkaasii wada degaa gunta ka soo toleen qorshe la xoosaa ay magaalada gaalkacayo kaga saarayaan oo sheekh Umar Maxamuud ee beelaha majeedheen wararka ayaa sheegaya inay sare iyo sacad halkaasii ka maamulayaan guruf ay ku ekeeyaan dhammaan badyowga tacdhiga beelaha majeedheen iyo waliba inta loo lagaa waxaa la bitinayaa inay qorsheynayaan sidoo kalena ay haatan isu diyaariyeen dirir culus oo ay guud ahaanba magaalada gaalkacyo kaga xalalinayaan beesha Cumar Maxamuud ay u arkaan inay dolaalo la doonatay ciidamada Soomaaliland isla markaana hiil iyo hooba beeshaasi taaratay huwanta ka dagaalamaysa ceelka Laascaanood wararka ayaa sheegaya inay beelaha sare iyo sacad ee beelaha direed ka gadoodeen gurmadka ay hoosha Cumar Maxamuud siisay duulka isugu habar wacday Laascaanood ee colaadda kula jira ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland sida la sheegay beelaha sare iyo sacad oo ay magaalada gaalkacyo wada degaan beesha Cumar Maxamuud ayaa la sheegaya inay beelahaasi dhowr jeer u gudbiyeen hoosha Cumar Maxamuud inay joojiyaan duulaamada ay ku ekeynayaan ceelka gaalkacyo iyo weliba colka ay beeshaasi u daweynayso Laascaanood weli halkaad nagala socotaan waa TAR TV ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa iyaduna go'aanka ama dambaysa ka soo saartay dableydiis ka duldhookaysay buuraleyda gacan libaa kuwaasoo ay u soo jeedisay guddidii dhexdhexaadinta beelaha abaar jeclo in cafis loo fidiyo isla markaana muddo shan caana maalah lagaga soo saaro aroorada iyo dhammaanada buuraleyda gacan libaa haddaba qoraal ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland baraha bulshada ku soo tutuweysay kaasoo uu dawaada ku duugay wasiirka xigeenka wasaaraddaasi cabdillaahi xuseen maxamed ayaa u dhignaa sidan annaga oo tixraacayna go'aamadii ay soo saartay odayaasha iyo madax dhaqameedka beelaha abaar jeclo kuna sumadaysnaa 27-kii bisha ogos 2023 ee looga gol lahaa sidii loo xalin lahaa muranada iyo kala tahantooga doorashooyinka iyo muurada buurta gacan libaax annaga oo tixraacayna ogolaanshihii madaxweyne biixi uu ku ayiday go'aanadaasi isagoo eegaya danta qaranka mudnaantana siinaya go'aamada odayaasha sidoo kalena uu soo saaray wareegta madaxweyne gaar ahaan 30-kii bishii ogos taasoo lagu socodsiiyey shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo loogu toogahayay inay la ekeysiiyaan xeerarka dalka u yaala iyadoo ay wasaaradda arrimaha guduhu mudnaanta siinayso midnimada nabadgelyada guud ee dalka iyo weliba nabad ku wada noolaanshaha bulshada reer Soomaaliland isla markaana dhiirigelinaysa cid kasta oo la walaandaynaysa ama la ruqaqaadaysa arrintaasi oo ay ugu horreeyaan madaxda dhaqanka iyadoo ay wasaaraddu raacayso aqbalaadii madaxweynaha Soomaaliland oo ah xubinta ugu sareysa dalka waxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland soo saartay qoraalkan oo ay ku caddaynayso inaanay jirin waxay u raacayso xukuumadda madaxweyne biixi dhallinyaradii teeriga lalansaday ee buuraleyda hubka la fuulay wasaaradda ayaa intaasii raacisay in xaaladii buurta gacanlibaa halkaasi lagu soo afmeero iyada oo dhanka kalena u hilaadinaysa cid kasta oo arrinkaasi khuseeyo inay sidaa ugu ursamaadaan raallina kaga noqdaan dhinaca kale xogaka magacda oo aanu ka helayno oogada sare ee buuraleyda gacanlibaax ayaa sheegaya in dableydaasi laga soo ragay buurtaasi xilli gebi ahaanba lagala diray aaran doofaaradii aanu mid ka tiixaynayni ee agaasi muudamuudayn jiray sidoo kale waxaa la sheegaya in saraakiishiisa sare ee marya calaastaasi oo ugu horreeyo hebelka iyo fureen laysu dhaafiyey isla jeerkaasa loo fadumiyey sidaas iyo dhulka soomaali galbeed gaar ahaana deegaamada daroor iyo gaashaamo oo ayooshiisi ku hayoodo si kastaba ha ahaatee weli waxaa jira shufta ku sii hadhay ama dabaaday kuwa buuraleyda gacanlibaa kuwaasoo quudaraynaya in iyagana lasoo baryo maadaama oo uu hebelka iyo fureen kala jalbaasiyey waxoogay gufar iyo faraguudkooda oo ay u laabeen guddida mustabeedka beelaha garxajis intaa warran waxaanu ku darnay moogi waxa idin ogaal ka sheegnaa maxamed aadan dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nolol kulanti maxamed xuseen xirsi iyo cabdi xuseen xirsi waa laba nin oo walaal ah midkood waa curyaan midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbalaan malaha gacal dhow oo wax tara markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama ay dhabeeshay waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin iyadoo laga codsanayo dadka soomaaliyeed inay wixii karaan gooda u soo fidiyaan iyagoo ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladaada gila soo darisday wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda assalaamu calaykum anigoo aamino daroor waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano dhakhaatiirna aanan gaarsiin wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigoo anigii oo gaabiyey oo indhihi ka gaabiyey iyo itaalkiiba waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ah meelay joogaanba
إن لي وعاوية وحن كجارسية إثيوبيا والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نقول على يانكاس ونحن صنايا وحن هيني أفر صنادات أفر تاس صنادات نقوا علاج كدار الصنة حوية إلى ترتيبانو هيني أهل يو ولا الله وحويان ما له من عريانة أيه ولا ليهين سلانتا سيارة شيء سلانتا سنو سلان خدمية مرنا مي بك صورة ضع حويان مرنا ده وحويان وحي نفتي سو عنا يا أيه وكانتا مركا وحويان دي هل كنا واحد هو هو قشرته يمك هو قصة كرده إيش بدلوا على قارق نمشي من أفرتاس إنه ضد إلهي ترتيبانو هيني وحويان مركا يولا ليه